cabdilaahi abuukar cismaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somaaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo maalintii shalayto mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ay u jeediyeen xukuumadda madaxweyne biixi. Wasiirka oo mas-uuliyiintaasi xisbiga mucaaradka wadani si adag ugu jawaabaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: horta siyaasiyiinteenu nin dhacaawo ma jiro. maanta haddii cid dhacayso saddexdaa mas-uuliyiin shalay hadlay taariikh xun oo midoobay Soomaaliland ku leeyihiin inay maanta Soomaaliland inta soo horistaagaan ay yidhaahdaan xaaladaana ka hadlaana horta waa ayaan darro. Ismaaciil yare oo shalay sheegana inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Soomaaliland, Ismaaciil ciidanka nabadgelyaduna way ogyihiin ama booliisku wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaado buu ahaa arrimaha gudaha soo mara wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada ciidanka nabadgelyada ama booliska ama SBU da lacagtii arayd ee habeen dhex ahayd ee la siiyay intu ka cunay ay ku mudaharaadeen kabacdina xilka lagaga qaaday faafinaa lahayd taariikhda dib u eegto intaad sheegayso wuxuu ciidankan u turayaa ciidankan jecelahay war ciidanka kad xooliisa cunaysay baad ahayd aniga caruurtaydii gurigayga wax soo weeraray xirsi baa soo weeraray talada guriga lagu soo weeraray isaga bixiyay anigoo si nabadgelyo ah la qaban kar lahaa. Waxaan maanta halkan ka cadeynaya waxa la yiraahdo wasiirkaas ugu dagaalamay xabada gurigeyga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay gurigeyga 12 rasaas laga riday xirsiin ka badan gurigeyga 700 xabo rasaas ay ku riday taliyaashiina way joogaan amarkana isaga bixiyay. Maanta wuxuu haleeli kari waayay inuu caruurtiisa argisa ku hayo Soomaalidu waxay tiraahdaa hirtaayo qaba walaal ma xilisho aruninna ma daba socdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta nadiira maxamed 7 bilood ay xunayd 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. maanta doonaya inuu yidhaahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxa saa sameeyey. Xuseen Axmed Aydiid, Xuseen Reer Axmed Dagaxna way yaqaanaan waxba oran maayo. Wuxuu yidhi fartaada adeen warada ciidiga ugu ligaa taariikhda ciifar ku sii wax ku siinaysa ma jirto gurigaaga biyo laga macbu xabaasha waxa ka xishooda jaarkaaga ka xishooda inay gurigaaga biyo soo doontaan. Deegaan wadani waxaa jira xumlo badan oo xidhiidh toos la leh dowladda xamar uu koobkayo xogayahooga guud xogayaha guud xisbiga ee wadani waxaad ogtihiin inuu hargeysa dhexdeeda ka yiraahdo waxaan soo dhaweynaynaa inuu yimaado dhib kuma aha wiil inuu farmaajo yimaado ee isaga iyo ra-iisul wasaare ku xigeenku xidha toos bay leeyihiin isaga iyo ninkaad ee Nikolo Cabdullaahood waa la yiraahdo imi ku jooga jaamacadda ka tag xidha toos bay leeyihiin. Waxaan jeclahay xaaladda degdegga ah dowladdu laba sababood bay laba ujeedoon bay ka lahayd. Ujeeddada koowaad waxay ahayd ciidanka nabadgelyo ciidanka guud ee Soomaaliland sida ay qaanta ugu soo dhigi lahaayeen nimankii labada sarkaal dilay. waxaa kaloo ogtihiin degmooyinkaasi waxaa ku soo noqnoqday dagaal beeladada iyo beelaha isdilaaya malaawii loobin xisbiga wadaniye salawiga waxaa ka dhacay shil dad ku dhinteen oo dagaal laba beelooda markaas ay ciidanku u xakameeyaan colaadaas ayaa sababta koowaad ahayd. horta goola diida ma jiro kala waa la xiray golaha uu kala xiray iyadana waqtigeegu marka joogan insha Allah hadda la kala galay. waxaan ku sheegayaa xukuumadu waxay adeegsan kartaa xeerar badan oo u waajibinaya xeer 32/2010. Xamse Jamal Xuseen, Xamse Woowo, Star TV, Hargeysa.